تيبان دراسه دا كسو سمي و دو ديمين يهد القران في قوله و لبا قيبود ودي و ارمها غوداه تارمها غوداه وحنا لا قبنا سيده مدنياش قولو سو جيديين وخبا كومان دارن وخي انو رلهين ايغا يمين ان 10 ka qodobay soo jeediyan baan la qabnaa tan arimaha dabada een qodobka ugu horeeya waxa la soo jeediyay mudanayaasha soo jeediyay in wadamada caalamka een saaxiibada lanahay xidhiidkooda la kordhiyo waxaan qabaa intii Soomaaliland jirtay maanta maalin ay ka fiican yihiin waliba labada wiiga ugu dambeeyay inaan jirin waxa la marayaana waa baarlamaanadii ma aha executive-ki waayo midowga Yurub waa daawanaysay habeen hore inay barnaamijkii ixtiraafka Soomaaliland soo dhigeen madaxweynaha ku xigeenkii iyo wasiiradiisi waxay ku degeen qolada Ingiriiska ee halkan inoogu timid oo anagana tagisteedii dib u dhigtay ilaa bisha January ee 10-keed een hadaan iyo ruuxo halka waxaan idin ku hayaa resolution galfadhigii hore markaan hadlayay waxaan idin sheegay in mudanayaal uu Mareykanka inuu ilaahay noo xiro laga yaabo maanta waxaan idin hayaa 26 xildhibaan oo gobol ah kootankii gobol ee kamid ah Mareykanka ay soo jeediyeen oo ay ma aha gobol een yiraahdo waa ixtiraafna waxna macnaheedu ay leedahay aniga ilama gumana laakiin marka ay soo jeedinayaan ajendaha waxay ka hadlayaan Soomaaliland siday ku samaysantay Soomaaliland peace building ka nabadda iyo dimuqraadiyadda oo golaha horumarka ahaa waxyaabaha ay leeyihiin hal lagu aqoonsado waxa ka mid ah nabadii dimuqraasigii peace building-kii iyo xalintii khilaafaadka waxyaabaha ay leeyihiin hal lagu aqoonsado taas oo golaha murtida hormoodka ah waxay sheegayaan xuquuqda aadamaha inaynu ka soo baxnay waxay sheegayaan maamul wanaagga Soomaaliland ay iyadoo aan cidna caawin ay ka hadashay waxaan jeclahay Cabdi Naasir inuu warbixin xaqayo koob iyo lix wakiil xildhibaano waa kuwa magacyadoodii waxaan u dhiibayaa xubayaha haddii waliba translation la idinku samayn karaa la idinku sameeyo taana inaad akhrisataan oo aragtaa dhinaca dee kuwan aynu jaarka nahay annagu waxaanu akhriyaynaa waa dowladdii Mareykanka ee maaha kii sharci waxaan u soo noqonayaa wadamada geeska oo ka hadlsheen shabuuti xiriirkeenu waa wanaagsan sida ay gurbadda ah ee qoraalkiina ka muuqata ee Itoobiya iyo Eritrea inay nabad ka dhacdo geeska cidii kasta khilaaf dhex jiray heshiisana waan soo dhaweynayna waa la qabnay dhinaca Soomaaliya waanu taabanay waxaan soo jeednay wadahadalladii la soo celiyo laakiin ay beesh caalamku goobjoog ka ahaato oo aanay noqon mar dambe labadeen cintada aynu isugu baxno weliba wadamada aynu saaxiibka nahay ay qabtaan hawsha waxaan u gudbayaa qaybta ugu dambaysa oo ah hay'adaha caalamiga ah hay'adaha caalamiga kuwa UN-ka iyo kuwa international-ka labadaba xeer bay sameeyeen mudana guddoomiye iyo mudana yaalna kuma dhaqmo xeer way garab maraan annagu wasaaradda qorsheyntan u tagnay laba sanadood oo caawinooyinkii la nasiiyey waxaan ku nuli keen deeqdii la nasiiyey iyo sida loo isticmaalay wasiirku wuxuu arrintaadii dirtay muu fara badan yahay ilaa sabtida inaynu soo gaadhaan baa laga yaabaa aad iyo aad baa mahadsantihiin oo billaahi tawfiiq